السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضاو ضيال ملك ست كسو كنتهين كسو دوادة برنامج كي كولانكا غرفين تا وانكويك دونو مانتا مسيبوين كبرفكا يسيد الله ماريو ان وحن كسو غن نهاي طبعا ملك مدى مقالة أصلو دلك النوروي ان اندهي نايدين مرخاتيا برنامج وحكو سابسان يهاي برفكا نوغو هاري ريسان ان وحا مرتئيقو اح برنامج كي كولانكا غرفين تا وان واريسان دونا حلبا باشا موسى كم دي هقولها ديجانك إيه أصله and ولي بس سيجارة and وح كم دي هاي جود ديجا كش قياه رمها برفك سيد الجار كا يعني وجو سفر نوبا and ملك حليه ذا قلعة ما تو كهوجل كيسة and سيد وكرنا وح كم دي دت طبعا دت كحقتها كهيا ما دام مدقن ولا وط ما ضم برفك عرف ويا عالم كا سود ويا باشي هذه ما حسنت عبد الشكور هذه عبد ما حسنت هذه قلبت هذا ما توا عد نوي شرته لكن ما بلاس وام سو ماينس ما أنت واحد ويا بلاس وان أو بلاس وان ها مركب حلينا هاي ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله واحد ماين برواقع إنه بشر هذا كله واحد مسوي مرة هذه ما نسيم سالك سو نقطة والله ساك اللحدي الصبح ما هو واحد ماينس 15 شني توم بهد ماينس شني توم بهد ساك اللحدي الصبح نوم ماينس شني توم بهد ها لكن عاد ما كتبت لي عاد ما كتبت لي تعليق الحمد لله ان وهي هي ان توصل قالوه ورسيغا ان مركه هورين باش واحد شرحات خط حساب بورتا برفك ولي بدي ودمان السويق انا السويق هذا اسكندنافيان كا اما النرويج بورتا برف سدو او جيره غودا كفافان يركسي ان بسم الله الرحمن الرحيم رحمتي ان اضد ما صنت عبد الشكور ان بورتا كلي برف وقيب كمدة طبيعة إلهي سبحانه وتعالى أبوري أما نيتشر كقيب كمدة ويه وضمدن إسكندنافيان كأما نورديج اللي سكودا إسكندنافيان كوضمدن ماركس ويرن هي نوروي نورديج أنا وحصور راعي وضمدا إيسلاند يو أيها صور راعي فنلاند ما كرمتي شن تا وضم أياد أي أمو قطع إن طبيعة ده أما نيتشر كودو أي آد هي آد سكودا ويهين أو رمتي أي شبهان gudahan marka laga hadlayo qota dubeen qarniyadii hore waxa la yiraahdaa in east tid ba jiri jiray ama wax la oran jiray xilliyadii barafka labada xilli barafeedna waxa u dhaxeyn jiray inta sida la sheegayo 10,000 sanadood marka waxa jira casrigii barafka ayaa jiri jiray oo dalkana waxa ay goboladan ama jiidana waxa ay jiida ugu barafka badan wadamadan Scandinavian runtii waxaana kala wadanka Finland oo kale wuxuu la darisi yahay wadanka Ruushanka een waxay galeen wax la oran jiray dagaalkii winterka ama dagaalkii barafka 1944 kaasoo ay Ruushka runtii ku jabiyeen marka runtii waxa weeye in wadamada nature code een waxa weeye xilliyada isbedelay afar xilli kasto ay leeyihiin haddana xilliga barafku waxa ka mid yahay xilliyada ay dadku ka faa'iideystaan dabeecadda iyo nature-ka een runtii ay aad iyo aad farxad badan leh een dhibaatooyin iyo masiibooyin abuura لكن هناك مكان يجب ان يكون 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 هناك مكان يجب وضع الكوكوية عالم يضم حيك عارفو تهان فلتي نوروي حدي اي نكسور دوا نو نوروي ووضم من دولك الله بيرا او آدي آدي يريهي وحوكا كوبي يهي دولك نوروي بورو يبيو ايوكا كوبي يهي بيها سو اقايب سما الله بنو قايبنا وقايب بطأ وده بدي باسيفيك اوشن كاين تشوبنا ومركا قايب بطأ iyey qayb kale oo ah in dhulkan harooyinka ama jidamooyinka ilaahay aan uga dabiiciga ilaahay abuuray ah oo ah biyo macaan oo la cabbi karo oo marka meel alla meeshii aad inta Norway tagto meelaha marka hadaan dheen waa alla calaamadayay hadii aan loon biyaha ma cabbi karto halka waxba ku dhacay meel kasta oo Norway joogto biyaha runtii waa ka cabbi karta marka biyaha macaan ay runtii aan ku tahay la cabbi karo hadaba hadii aynu Norway ka jaleecno waxay leedahay xilliyada barafka xilligan oo kale imka aynu ku jirno bisha bilaha maaragtay laga bilaabo bisha maaragtay December iyo January iyo February iyo bishan aynu ku jirno waa xilliga barafka ugu badan yahay
marka baraf aad iyo aad u badan baa dhaca een barafka marka uu dhaco waxaan u qaybinaa laba qaybood qaybta wqooyiga Norway een waxa weeye waa qaybta dadku way ku yaryihiin een waana dhul aad iyo aad baa xadiis u weyn tahay ee wuxuuna leeyahay waana dhul beeral ee buuraley ah marka buurahaas runtii qaar badan oo kamid waxay ka sameysan yihiin baraf waxa jira wax la yiraahdo iceberg oo macnihiisu yahay maartay baraf muddo dheer oo xuduud doono kumanaan sano ka hor dhacay dabadna barafkaas markii uu dhacay ayuu isu urursadaa uu isku tuulmaa marka cuf uu is jiitaa marka wuxuu samaysmaa wuxuu noqdaa qayb nature-ka kamid oo dhagax oo kale ayuu noqdaa marka barafkaas iceberg la yiraahdo oo runtii ka noordiga meesha ugu weyn barafka is urursaday wuxuu ku yaalaa gobol la yiraahdo Sogn og Fjordane oo bartamaha Norway ku yaalla marka waxaa lagu qiyaasaa abshakur oo barafka isaga 487 kilometer ayuu dhererkiis yahay iyo balac ahaan bay isugu jiraa marka waa meesha ugu weyn waana baraf haddii loo eego jooga runtii ma wadahayo laakiin waxa weeye waa buur fadhida oo baraf sideediya laakiin balacaas maaragtay ama iyo dhererka ayuu aad u weeye marka intaas marka dhererka iyo balaca marka laga duulayo ayaa wuxuu noqonayaa 487 ma dhalaalo saasu noqonayaa waana baraf aad iyo aad u adag sidiisa iska noqdaa laakiin iminka waxyaalaha laga walaacsan yahay ayaa kamida iyada oo imika cimilada iyo dabeecaddu ay isbedelayso ayaa waxaa la arkay in barafkaas uu dhaqdhaqaaq sameeyey dhaqdhaqaaqa uu sameynayo oo markaa ah mid in uu maaragtay dhalaal u dhow yahay oo dhulkaga dhalaalkayo marba uu qofkii soo inuu dhalaalkii soo kacayo oo uu dee soo dhalaalayo markaa runtii waxyaalaha walaaca laga qabo ayay ka mid tahay laakiin imika niman dad badan baa ku hawlan oo runtii waxaa loogu hawlan yahay bal in maaragtay la fahmo isbedelka ku dhacaya cimilada waana runtii arrin global issue weyn oo adduunyada oo dhan arrin saamaysa waana arrin aad iyo aad loogu hawlan yahay wuxuuna barafku baabi'iyaa oo dumiyaa kolley nature-ka ama dabeecadda dalka Norway runtii waa wax lagu faano buuraha iyo biyaha iyo badda iyo inta isku xidhan ka waa la ilaaliyaa runtii in aanu isbedel ku dhicin mararka qaarkood barafku marka uu yaraado xagga sare ama qawga sare ee buuraha waxaa kasoo daata baraf dadka dhaawac gaarsiin kara kaasoo dhagxaan wata marka baabuurta iyaba laga ilaaliya dadka dadna waxaa lagu xidhaa runtii waxaa lagu xidhaa waa la ilaaliya waxaa lagu xidhaa maaragtay garaydo iyo qalab loogu talagalay iyo shabaqyo aad adag oo isbeesh gaara ayaa lagu xidhaa si aanu markaa usoo daadan aanu baabuurta u dhaawicin ama aanu dadka madax uga dhicin markuu barafkan oo kale imika da-ayo iminkan ku adkaada dabcan imise mitir buu gaaraa yani cabirka siday dadku inoola fahmaan dawaan cidi taaban misuu gaari karaa wallaahi horta runtii waxay ku xidhan tahay goobta uu ka da-ayo iyo xilligu da-ay iyo nooca barafka runtii barafku haddii uu magaaladan oslo oo kale haddaan dibmika ugu soo yaro noqdo annagu markuu ilaa waxaan u malaynayaa ilaa 5 centimeter ama 10 centimeter isagoo ilaa inta aanu 10 centimeter gaadhin ayaanu xaadhnaa waa in lamarka qalbilaa intaasoo kale haa ilaa lugtaasoo kale ilaa lowgaasoo kale waxay dhudhunka intaa dhudhunka ka sarraysa ilaa intaa dhudhunka haa ilaa inta dhudhunka ayuu noqonayaa dabadna markaa waa in la xaadho oo cagafta iyo qalabkii la geliyo oo la sameeyo meelaha qaar 2 mitir ma gaadha qaar buu 4 mitir gaadhaya 5 mitir qaar buu gaadhaya marka waa guri in lagdo buur dhan oo baraf ah waxaad arkaysaa guriyo dhinacoodii dee buuruhu ka sarreeyaan oo ay gaadhi kartaba haduu doono 20 mitir uu gaadhayo maratuuisufulfulayaw isqabsanaya wuxuu leeyahay dhul qabatin oo dhul meel yaroo godan oo kale si biyihii oo kale ayuu meeshu isugu ururayaa dabadna wuxuu ka samaysanayaa buur dabadna waxaa samaysmaysa buur baraf ah oo guryihii la siman dhinaca nooradka ama waqooyiga Norway aynu dib ugu noqon aynu aad aynu eegno waxaa degan dad la yidhaa waxaa ku yaala dhul yarla balaan ama national minority dadka la yidhaahdo ee dhulka iyagu loogu yimi ee laleeyahay dalka Norway iyaga iska lahaa markii hore oo la yidhaha saami baa la yidhaha dadka saami people ama lapalan baa la yidhaha marka iyagu runtii waxay u qaysaan 3 qaybood qayb waa qayb badda ku nool kalluumaysata qaybina waa qayb buuraha ku nool oo iyagu buuraha ka shaqeeya oo maaragtay kuwa haddaba buuraha ku nooli cabdishakuur waxay dhaqdaan aan idhaaho waxa la yidhaha rain spear bahal aanu bixiyo anigu waxaan odhan karaa waxay u dhexaysaa lo'da iyo riyaha oo la yidhaha rain baa la yidhaha
marka reenku waxa weeye waa sida riyaha kale riihina way ka weyn tahay lo'dana way ka yar tahay marka sida xoolaha caadiga ah u dhaqdaan waa la qala waa la qasha waa la iibiya waxa loo isticmaalaa sida farasko kale oo maartay oo wax lagu xiro ama dameeraha kale alaabta lagu transport waxa loo isticmaalaa gaadiid ahaan baa loo isticmaalaa marka taas oo kale barafkana way ku nooshaan marka isbeddelka dhacay imika waxa lagu sameynayaa baaritaan laakiin waxay xayawaanka Ilaahay u siiyay garanaysaa aan leeyahay riyaha ama rain baa la yiraahdaa rain cast waxay Ilaahay u siiyay quwad in ay uriyaan meesha ay ku jiraan maarka geedaha in daaqay cunayaan meesha ku jiro ila muddo dheer in xayawaanka halista ku ahay midan cun kara maarka xayawaanada oo kale soo weerari kale nafsada halis kelin kara marka ay u soo dhow yihiin inay markiiba dareemi karaan dadka inay dareemi karaan in dadku u soo dhow yihiin marka runtii kuwaasay dhaqdaan waana dad ay dhaqdaan dadkaasa kuwaa dhaqda marka marmar waxaa kaga dhaca xanuuno kala duwan xanuunadu markay ku dhacaanna dowladda ayaa mas-uul ka ah in caymis bay ku jiraan qofka haddii ay ka dhintaan boqol ka mid a riyahaas hadday ka dhintaan ama lo'daa waxa noqoteen markay dhintaan qof walba waxaa loo soo celinaya markaa magdhow ayaa la siinaya lacaga intii ka dhimatay ayaa loo bedelaya waxaana ku xidhan jib baa ku xidhan lakiin su-aasha hadda adigu noqotay daashi imika waxay ka mid tahay yacni noloshii iyo mitacalistii iyo maarayntii barafa imika dadka noocaasi markay waxaa ku dhex markay dee bahasha lo'da iyo dee u dhexaysa adhiga marka la dhaqanayo sidii barafka maxay cunaysaa imika laga barafkaasan dhex joognaa dhulku dhan baraf baa haysa absolutely waa su-aal runtii qiimo leh oo laba waxba labahabay u daaqataa horta runtii ilaahay baa subxaanahu watacaala naturekan ay degan tahay way qodanaysaa oo waxaa laga yaabaa inay ilaa mitir dhodhow intay qodto ay lugaha geliso dabadna kala soo baxdo daaqii meesha ku jiray hoosta ku jiro dhan bay ayay raadinaysaa dabadna way urinaysaa ilaahay wuxuu ilaahay awood u siiyey inay uriso meesha cuntada ay cunaysa ku jirtay urisa marka barafka qudhiisa ayaa maaragtay dadkas saamiiska ahi barafka sidaan soo akhriyey maaragtay dad saamiiskaana runtii aan weydiiyey ilaa 300 oo eray ayaa jira magac bixin oo eray oo barafka sharaxaya ayay leeyihiin dadka saamiiska waa 300 oo eray oo luqadooda ka mida oo markaa barafka sharaxaya haddaynu laba ka mida qaadanno mid ka mida waxaa la yidhaahdaa baraf galayeed bahashan galayda ama baraf galayeed oo kale la yidhaha galayeed galaydoo kale ayuu yahay waa mid quruurux oo kale sida galayd intuu laaleeg yahay dabadna hoos kale oo meel dhexe jooga mid kalaa jiraa la yidhaahdo barafkii nabane aanu bixiyey oo overtrumpet baraf la yidhaha marka lagu joogsado ayuu sinmaya dabadna hoostu tegaya marka labadaaba intay dhaaftay xagga hoose ayay daaqay kala soo baxaysawajabinaysaa iyadu urtii ayaa hogaaminaysaa markay kala soo baxaysa urtii adda socoto waxaa kaloon baashoon maqlay dhirta waxay yeeshaan furro yaraakhtar oo kalaaba fuula dhaxaanta kurkooda yani markuu barafku ka batay dhaxaanta ka badato wax yaroo greena fuula oo akhtara waxaana way cuntaa baan maqlay absolutely way cunaysaa waxaa runta kolley waa vegetarian de waxay cunta iyadu ma cunto xayawaan iyo wax nool iyo cayayaan iyo ma cunaysanool waa dhirkunool iyadu maadaama ay dhirkunool tahay daaqaasay cunta way cunaysaa dhibaatooyinku geysto maxaa kamidaha runtii dhibaatooyinka uu geysto ama dabeecaduba geysato sida barafkao kale waxa laba qaybood baynu qaybinaynaa qayb waa si natural catastrophe ah oo dabeecaddan guud ee dadka dhibaatada u keenta ah khasaaraysa sida matalan imika barafkao kale mar baa laga yaabaa inuu soo dumo dabeedna meel guryo meelgoodana ku yaallo inuu guryihii oo dhan barafkii fuulo oo uu dumiyo taas si guud ayuu dadka waxuyo la yeelaya wax oo waaxyeelo guud baa la yidhaahayo maaratay dhibaato badan buu sameeyaa dhagxaan waaweynoo barafa ayaa soo daarato dabadna waddooyinkii baabuurta xidhaan dadna baabuurtii baa socon weyda dadna weyn cagafyo waaweyn oo tan aad u tan weyn ama mashiinno waaweyn la keeno si meeshii looga qaado marka taasi waxa weeye sidii guud ee waxyeelada guud dadka geysa u geysanayay waxaa laga yaa baabuur iska soconaya inuu dhagax weyno barafi kusoo dhaca ama dhagaxyo baraf suurtaa dadna uu dhaawac gaarsiiyo dadkii oo dhanba dee uu dhaawaco ama ay dadka adeed untaa dhintaan waa ta guud ta gaar ahaaneed waxaa jira dad badan oo runtii barafka ka faa'iidaysta oo
si hobby ama buuraha fuula ama bahalkan snowboard kale ilaa kaxeeyay ee jeer ku ciyaareen leh muuqda wiigan aynu ku jiraa abdishakuur oo nin 24 jira oo norwegia oo 3 caruur leh oo runtii kuwa ugu xariifsan nordic gordon oo maartay dahabna ku qaatay bahalka lagu cayay lagu ordo ee snowboard kale snowboard ee la yiraahdo ayaa runtii waxa jira barafka marka aad ku doonayso inuu meel fuulo oo meel barafa uu ka gudbo buuraha barafka marka dhex galayso waxa jira meelo qaw ah oo jilicsan oo kula soo dumi karta marka aad saa u qabsato ma garanaysid lugta marka aad saa u saarto ee aad lugtaada saa u saarto meel kale aad sii qabsanaysaa haddana waad sii gudbaysaa sidii buuraha loo kori karay oo jiray oo kale marka markuu sidaa qawgii ku qabsaday ayaa snowgii qayb ka mid a meeshu haystay baa la duntay dabadna meel taxdaba ku dhacay dadna dhaawac badan baa dhabar ka soo gaaray labada lugoodna uu ka jaba marka halis buu galay iminkadan halkan ku fadhiyo runtii waxaa jirta iminka khasaarooyin badan si looga hortago oo dhacay oo dhimasho iyo xolbale gobol iminka ka mid a laba gobol baa noor way lahayn runtii bad oo gobol la yidhaha head marki opland oo runtii inaga xiga dhinaca bariga magaalada oslo labada gobol ma laha iyagu bad marka waxaa ku yaala halan hitaa la yidhaha ama carishadan yare loo xagaabaxo ayaa ku yaala oo runtii iminka maanta waxa weeye xilliga easterka ama xilligan adigu holodhegan ku jiro fasaxa la galay fasax baa la galay maanta iskuulladii waa fasax dadkina waa fasax marka waa ciid adigu diinaya marka dadkii oo dhambe waxay ku maqan yihiin buuraha ayaa la tagaa marka noloshii hore ee berigii hore lagu noolaan jiraloo xasuusaa waa inaad biyihii soo yaro dhaansato ama biyo qaadato gaas wax ku karsato oo dalkan maaragtay noloshii caadiga ahayd ayay dadku aada u xiisay inay dib ugu noqonaya marka ilaa 1500 oo qof ayay maaragtay hay-adda laanqaynta cas ee maaragtay norway ayay diyaar garaysay oo maaragtay helicoptera leh oo baabuur leh oo bahalo kaloo snow scooter la yidhahdo maaratay loogu talagalay waxa weye bahalo yaryaro socda oo barafka ku soconaya maaratay oo dheereeya oo mashiinna ku socda kuwaasina markaa dadka ayay badbaadinayaan waxay iyana lasoo sheegaya in dad badani maaragtay ay xanuunsadeen oo jireedeen oo calool xanuun ku dhacay oo iyo shuban iyo waxyaala cankaasa iyagiina markaa dib loo soo daadgureeyey marka runtii waxaan arkay iyadana iyadoo aada looga degay buuro soo dumaya dabcan saa laanqeyrta cas warbixino ay soo saartay buuro dumaya sawiro korka laga qaaday runtii waxaa jira dalkan norway oo kale ama scandinavianka oo dhan dhulka boqolkiiba boqol runta dhulkii waa la documenti gareeyey khariiradii meel walba meeshay ku taal iyo waxay tahay waa la garanaya meel qaarkooda jib baa la dhigaa ama kamarada ku xidhan dabadna waxaa la ogyahay meeshaasi waxay tahay dherarkeedu intuu yahay barafku goortuu dhalaalayo halistay keeni karto wixii oo dhan markaa korkaa laga haya waa la ogyahay markaa dadka waa loo digaa marka waxaa ka mid a runtii xitaa waxay norway samaysatay oo ay leedahay ilaa 7 sharci ama 12 ruul oo ka mid a markaad buuraha qabanayso inaad 12 sharci raacdo waxaa ka mid a inaad sheegto meeshaad qabanayso maaragtay inaad kombas haysato ama haysato jiheeye inaad sii qaadato marka qodobada runtii inaad raacdo weeye hitayaasha ama carishada la tegayaana labay u qaybsamaan qaybi waxa weeye qayb cunta taallo oo dad joogo oo lagaa karaynayo qaybna waxa weeye cunta ma taallo laakiin cuntada adigaa sita laakiin muftaax baa meel iska yaal cidina ma joogto muftaaxaad soo qaadanaysaa meesha baad tegaysaa cuntadaadii waad isticmaalaysaa lacagna ma bixinaysa laakiin shuruud kaliyun baa ku xidhan waa inaad sidii ahayd ka dhigto waa inaad nadiifiso waa inaad habayso waa inaad khalad samaynin mar ka soo noqota way dabcan waxaad ka mid tahay golaha deegaankii oslo si gaarana waxaad marii sheegtay arrimaha barafkadu ku yinad aad ku waajahan tihiin baltaan looga yar warbixiyrunti anigu iminka tan aynu ka hadlaynay waa si guud iyo maaratay aqoonta aanu leenahay runtii dee waa inaad dalkii maadaama aad muddo deganayd inaad fahanto dabeecaddiisa iyo sida looga dhaqmo iyo si u dhisan yahay iyo sida loogu noolaado tan iminka mid aqoon guud ayay ahayd laakiin ta gaarka ahee runtii annaga haddaan nahay golaha deegaanka ee magaalada oslo oo runtii 7 guddina ka kooban 9:50 mudanana ka kooban ayaa guddi ayaanan u ka tirsanahay la yidhahdo guddiga dabeecadda iyo deegaanka ayaanan u ka tirsanahay marka guddigadaas waxay qaabilsan tahay guddiga dabeecadda deegaanka iyo gaadiidka ayaa la yidhahda marka runtii waxaanu qaabilsannahay gaadiidka maaragtay dhinaca taraafikada isu socodka wadooyinka hadday mushkiladi dhacdo intaasoo dhan ayaanu mas-uul ka nahay maaragtay hagidooda waxaanu kaloo mas-uul ka nahay dhinacan barafka iyo dhibaatadu keeni karo iyo naturka sida looga faa'iidaysanayo in dadku barafka hadday tegayaan hadday ayda tegayaan ayda inaan sun lagu aasin inaan dhibaato maaratay lagu samayn inaan dhirtii la jarin qofka geedka gooyin la ganaaxo yani waxyaalahaasoo dhan
marka anigu waxaan nahay qaybta sharci dejinta maadaama anigu sharci dejinta yahay hay'ad gaar ah ayaa noo qaabilsan meel walba oo iyadu mas'uul ka ah fulinta iyo ilaalinta iyo wax ka qabashada oo dad gaar ah ku shaqaalaysan oo waa qaybta maaragtay qaybtaas runtii arrintaa mas'uul ka ah marka runtii dal ku soo dhawaado sanadkan maaraynta iyo habkii aan u maaraynay barafka barafku runtii magaaladan Oslo sanadkan wuxuu ahaa sanadadii ugu darra ayuu ahaa waxaan 2009 ayuu kan mid la midhi dhacay saan imika anigu taariikhda ku hayo marka waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad u adag bay ahayd waayo runtii uu istaagiba waayey barafkiiba uu soconayay waxaana weeye nidaamka runtii in marka barafka uu da'o ilaa 5 ama 7 centimeter markuu gaadho waa in markiiba la qaadaa oo la xaaqaa marka la xaaqo marka qalabkii la geliyo cagaf-cagafyadii iyo qalabkii kale loogu talagalay in markaa lagu shubo quruuraxa marka lagu shubo markaa quruurax lagu shubo meelaha way kala duwan meel quruurax baa lagu shubayaa meel milix baa lagu shubayaa milixdaasoo barafka ilaalinaysa marka milixdu iyadu awood male laakiin waxay u baahan tahay energy marka sidaa loo daadiyo waa in markaa quruuraxii wax la raaciya say maartay u dhaqaaqdo oo maartay la daadiyo oo saa loo geliyo marka taasaanu samaynaynay oo aad aanu maaratay u xoogga u saaray waxaa runtii saan imika tirakoobka ku hayo ilaa 600 qof ayaa ku dhaawacmay ama jajabay aan idhaahday oo la geeyay 600 qof ka badan ayaa runtii magaaladan Oslo kaliya waxaanu dalka oo dhan laakiin magaaladan Oslo ayaa ugu badnayd jajabka noocaas markaa dadka waxaa la geeyaa qaybtan xaaladda degdega ah dhakhtarka magaalada Oslo ayaa la geeyey halkaasaa lagu daaweeyaa halkaasaana dadku tagaan marka runtii de khasaarooyin badan ayay keentaa oo markaa dad badan oo dimaartay shaqadii ka fadhiistay caafimaadkii maaragtay dhakhtarka maaragtay sick leave wax la yidhaahay galeen ama ay dee xanuun galeen oo aanay shaqadii kusoo noqonaynin halkaasoo dee ay municipality-gaygu ama gobolkaygana cashuur badan ku khasaarayo marka runtii dadkaasoo kale qaybta caafimaadka ayaa marka dhaawac soo gaaro la wareegto oo saasaa loo daryeelaa marka runtii waxyaalaha ugu badan dadkay haaya marka idinku barafkii qaataan xaggaa la geynayaa mararka qaar miyaa meel gaara la geeyaa miyaa la dhalaaliyaa barafku runtii marka aanu marka la guro horta runtii barafka hay-addii wuxuu dhisan tahay magaaladan Oslo in dadka shacabka ah ee maaragtay hay-adda civil society-ga ama dadka shacabka bulshada rayidkaana in la isticmaalo aqoonta u leh marka runtii annagu wax walba ma qabano laakiin fulinta qaybta bulshada rayidka ah ayaa contract ama qandaraas lagu siiyaa si ay barafka u guraan qaybo ka mid a gaar ahaan dadka beeralayda iyagu khibrad u leh dabeedna waxay soo qaataan cagaf-cagafyadooda sidaas ayaa markaa loo guraa haddaba barafku wuxuu qaybsan yahay 2 qaybood halkan aynu iminka joogna ee naytarka waxaa la yidhahaa barafka nadiifta ah barafkani waa baraf nadiifa aad iyo aad buu nadiif yahay meel alla meeshii la doonaa lagu daadin karaa runtii meelo badan baa lagu daadin karaa oo dalka ka mid a laakiin waxaa jira waxaanu leenahay snow debony waxa la yidhahaa debony waxa weeye waxaa loo sameeyaa godad ama meel la qoday oo gaara ayaa barafka la dhigaa dabeedna muddu halkaa oolaya oo waa meelo maaragtay aan idhaahdo waa dhaaman loogu talagalay barafka runtii oo ah ama bakhaaroba dhe ama dhaamamo dhe waa bakhaarada barafka markaa bakhaarka halkaas dhigaysa halkaasuu ku oolaya waa nadiif markaa barafka nadiifta halkaasad ku urinaysa waa kan iminka ayda iyo naytarka iyo meelaha bannaan ka soo baxa iyo wadooyinka dhinacyadooda kaas waa nadiif halkaasad ku urinaysaa waad qaadaysaa marka waxaanu leenahay wax la yidhahaa snow debony debonygu waxa weeye waa meelaha la dhigo dabeetana magaalada Oslo waxay leedahay mashiin gaara oo isagu markaa barafka dhalaaliya oo loogu talagalay inuu dhalaaliyo markaa waxaa kaxeeya baabuur waaweyn oo loogu talagalay ayaa qaadaya baabuurtaas markay qaadaan ayaa waxay geynayaan mashiin weyn oo barafka ah ama warshad weyn aan idhaahda ku taalla magaalada Oslo oo dekedda yaalla marka kaas ayaa dhalaaliya dabeedna kaasaa kala reeba aan ku soo sheeg ka dhaafee intaan la qaadin horta barafkii labadaa nooc buu noqday ka nadiifta ah iyo mid wasakha mid baa jira wasakhaysan oo runtii dee waxyaalo badan ku jiraan moobiil lasoo tuuray waxyaalo lasoo tuuray qashin lasoo tuuray waxyaalo badan oo markaa isaga aan loo qoran in badda lagu daro kaasuushaandhaynaya uu kala reebaya qaybta wasakhda ahaydna markaa xaggaasaa loo qaadaya maarta waa la qaadaya moobilada iyo qashinka iyo waxyaalaha la socday dhinac baa la geynaya barafkii oo nadiifa ayaa markaa oo biyo ah ayaa baddii la gelinayaa si aan makhluuqa hoosta badda ku jira aanay u dhaawacmin marka saasuu runtii u shaqeeya imika waxaanu ka warwarsannay runtii kabaasatigii mashiinkana aada buu u yaraa sanadkan waxaana laga yaabaa awooddii u lahaa in la kordhiyo imika quwadda mashiinka oo lagu daro qaybka loo dheeraada ama mid kaleba imika in la abuuro
وحيلا بدن رنتي ولا قصو يرد دعده ودو حلي لسنو ما رتي برف وسخيسن بعملها كله جدا دي أو هذا يوم بدن بايمي كوه حلي سكدة يا برف كوه سخيسن إن على جدا دين ملها لوجو ثلاج جلاي ملها دت كتشوجو أما ملها غريها ودو لوما داديو مل جار وايسك جيا مكاسي لوكس أصلا لوكر شان ده إن ميسانية بدن ما يدك تقبل حضي يعني دبعني بشر من كلك أما ميسانية كلك مضو قوندي سن هوا شباب والله العقد بدن بارنتي لو قوندي ومر البوحي كحرنت هاي خرج كبحية كل يوم كده وحلاقي يا بعدي قف كدل كلا تشوجو وأنا بعرف كده عين قيمة بدن وما سوين سن العقد يلا شابو لكن العقد بدن وده دور مليان أيام عمر كي هراء سنة كي هراء قيمتي هراء وطلع جلي وحنو ملاين لا لا مليان مستقبله ده وهاي لكن مركي وحنا لا مليان ما هنا العقد بدن أدقو سنة كان لحدي بلهن جداً بيجي مركز ثلاثة فراغ كبحري صدق هي كنت المليان أو كرون أيام أقام ديني إن كرايس اسم مركو يمي عدي بعد كده دعبي إن لجوب ما رأيو والله غايب قالهم تي لا إمسا دولار تبقى تدخل كل دولار بشان كريان مثلاً قلت ستة بقولي كنت أكون الدولار بين قارس العقد وابر أفرت شن تبقى أفرت بلاده جداً بيسي وكلية إن مركز مدام عبشادة بدرتي تبقى تتشابين مشكلة ده بدن دعان ودتك عبشة ده وبدن نوقت مرنتي دتك دعوة دتك مارك الحاد كلا يا كوس عضة بهالهن مارك كوس عضة إن كراس تكوس عضة بابور تجارة كوس عضة بهالها يري في حاء مارك اللي ما دام ودونك كحر ها كوس عضان هو صدنا مكاسي مكا رمها صدنا لو قدريو يا رنتي العق آدي آد بدن يا نقلني لكن تكاس مركز شباب مياد مقلو يدك دول قول دول هسان مقلو دو قد هسان مسوى مكمارين تقول ما يرتي ما بحنو ودوين كلها ما يقع سمان أصله and وددو and دولدة يو حوضلك ميوك أياد أيا وذا وذا ما أتعرفهم and مركز دولدة نحنتي بارتش كقريبة بحسا and والدولدة واحد ليه ده ودوين كوين فيكس فيجل ليه ودوين كوين مجال هذا صعب جلا وبحاسة إذا إي أي دين كأكرا إي إي سكس يو حسكل الدولدة kasoo macnaheedu yahay in dawladdu ay xaaristeeda iyo hagaajinteeda iyo habeynteeda iyo maareynteeda iyo dibka ka dhaca dawladda masuulka ah dawladda dhexe ee dawladda hoose aanu hadon nahay wadooyinkan municipality ugu leeyahay magaalada dhexdooda mara ayaanu masuul ka nahay ee marka runtii ee waa ka duwan yahay Norway sida Mareykanka oo kale deemka dad Mareykanka waxa la yimaa meel qoyan ku yara dhacdo oo bar meel magto marka meeshi magdhowada weydiisaneysa laakiin dadkan oo rujiga saa uma noola halkan qofku akhtar ku iska tagaa wasta weeyaa إما في حالة وسيدة إما وحلا مرة يا أبريل مانتا وتطبيق لا أستاذ اللاتم ماش أستاذ اللاتم بارون ما كان حالة وسيمة رنتي حالة دعاء يا بيم كون أكسنت هاي ومعركتي أنتي بدني وحي أمه قطع إن ده إما كفرح دي مانتا إنه صوب حري وأيام هرب وصوب حري لكن ده كله اللي اسمه حلاين كرو لكن وحي أمه قطع إنه برفتن بدع عينين وإن إما كحلي جلي نبوجة ورنتي أيدا waxay dhahdan qoliyaha norwich markay ka sheekeynayaan in xilligan winter ka ama xilligan qabow wuxuu ka wuxuu u muuqdaa ama symbol wuxuu yahay calaamad iyo astaan wuxuu yahay dhimashada oo dhirti ba dhimanaysa caleenti ba dhacaysa dhulki ba isbedelaya nature ka isbedelaysa marka xilligan imkayna ugu soo socda waa xilligi rajada iyo nolosha iyo in u bixiso baxo calaamii soo baxaan dhirti dib u soo noolaato laga bilaabo bisha maarka april markay dhamaato ila bisha may in runtii xilli wanaagsan oo sharaf leh baa la galaya xilligan waxa la galaya bal in iyagana quraaradihii iyo mushkiladihii iyo qashinkii iyo wixii in la xaaro oo iyadana xaaritaan kale si baa la galaya marka wixii dib loo xaaro marka iyadana hay'ado kale oo qaabilsan oo riskan leeyahay maarto wixii dhirta soo daadatay qalabkii soo daadatay qashinkii la daadiyay haanta la daa wixii oo dhan waa la dhaxanta ku dhadeey effect bay keenta ama quruuruxa waa sadadka asmada qaba dhibaatooyin marmar u keenta marka runtii wixii in dib loo eego oo wixii oo dhan hadana wadooyinka la nadiifiyo waa qaybta labaad oo marka qalabkii ka duwan baa la isticmaalayaa waxa la isticmaalayaa de qalab ka duwan qalabkii oo maartay lagu maareeyo dhibaatooyinka marka ayna waa dhibaato kale iska gabagabaynu marayna baash aadiga nolosha baraf qorta goor ku bilaabantay wallahi nolosha baraf ku ila markii aan imid sanadadii 80-meeyadii maana halkaan imid maartay dhamaadkii 80-meeyadii marka runtii aanu tuulay yar baa nolosha ka bilaabay nolosha baraf markaas ayaanu markaa ayaanu qoray ilaaha bariyahaas state maana si fiican life xilli baraf ku soo beegay kan si xilli xagaabaad ma anigu waxaan imi xilli xagaar runtii waxaan imi bishii waxay noqonaysaa bishii September waxaan umaynay dayr baan umaynay haa markii ay xilligii dayr ay baxaysay laakiin qabow daran baa jiray runtii oo aan oran karo ilaa -8 ku hanu -7
marka qabow aad iyo aad badan ba xilliga dhacayay oo waxay ahayd qabow badan markii dambena barafkii baa yimid marka barafkii runtii barafka ha waan is aragnay waana fahmay wuxuuna leeyahay daqiiq farxad hor runtii dadka aan umar waxaan ku booriyay in ay ka faa'iideystaan oo maadaama dalkan dabeecadiisa ay ku nool yihiin kuna noolaanayaan in ay haddii ay tahay skiinka maaragtay barafka si loogu cayaaro hadday tahay in caruurta nature-ka loo saaro hadday tahay in laga faa'iideysto laga biqin oo dadkii badalkeysa qof waliba islay maanta waa jabaysa haddaad dibadda u baxdo in guryaha laga soo baxo oo laga qayb qaato oo bahalaha kabaha dadku ku xidho bahalahan gucundhooyinka ee kabaha lagu xidha baa jira aad ku xidhanayso oona daca inaad cagaha saa u gelinayso oo dee ku celinaya maaragtay dadka iyo baabuurtuba way leeyihin ama in qadh midhan la wada xidho ha marka la soconayo dabcan barafka waxaa jira meelaha qaar inay noqdaan quraarad angalaadka loo yaqaano qaab baa jira qofka inuu socdaa lugaha jiido bal xagga socoshada wallaahi waa arrin very interesting warrintii waxaan ka soo qaadayaa tusaale ahaan inamada maaragtay yare kirishmoyga imika matalan dee dalka dib loogu noqdo inamada yaryare caruurta yaryar had iyo jeer waxay jecel yihiin inay gaadhiga dabada qabsadaan markuu gaadhiga dabada qabso gaadhigii baa la cararaya haddana waxaa jira hab looga dego inanka badowga ah ee tuulada ka yimi ama dibadda ama baadiya ka yimi waxaa laga yaabaa inuu baabuurkii mar sii wadad ayuu ka daba tago uu dhaco laakiin dee lug baa la iska dambaysiiya tanna kama duwana lug baad iska dambaysiinaysa intaad lug iska yara dambaysiiso ayaad maaratay ama lugaha saasaa laysugu soo celiya waxaa la yidhaha shoobayn bay leyin ama waxaa la yidhahdaa maaragtay lugihii badda halka laysugu jeediyo lugaha hadaad saa isugu yara jeediso maaratay saa isugu sira qalocso in yar aad labada dhinacba saa usoo jeediso isugu soo jeediso ma dhacaysid wegdaad isu yeelaysaa markaad wegdaad isu yeesho ma dhacaysid ta kale waxa weeye dadka waxaa yana muhiima inaad hortaada eegto waayo qofka concentrationka oo dhan wuxuu saarayaa halkan lugtiisii markaad saarto sidaad halkan isaga ilaalinaysa waa ku khasbantaynaba marka waxaad eegaysaa horay sida gaadhi aad kahaynayso qofka gaadhiga wado waxaa la yidhaha halka ugu horreya waa hore eegtama halka horaad la soconaysaa markaa horaad la soconaysaa dabadna baalanska labadaada gacmood gacmahan waxba kuma qaadanayso dad gacmaha wax ku sidato ama laba bacood hadaadjeebadaha waad gelin kartaa haddii aad xariif tahay laakiin kuma fiicna inaad mar walba adayso laakiin kuma fiicna da inaad jeebadaha geliso laakiin gacmuhu waxay ku siinayaan dheelitir ayay ku siinayaan oo way ku baalans karaynayan marka runtii dee habka noocaasaad ugu socda wax la baran kara maaha wax maaha qofka loo dhigo laakiin qof waliba inuu la qabsado oo uu fahmo oo isku dayo intii awooddiisaa weyn waxaa laga yaabaa dabcan baashu inaga dee laga yaabaa dad waddanka jooga ina daawanayo oo innaga saa barfi noogu hareereysan yahay laga yaaba qof dee inuu isagu ciid iska dhex joogo boordkii oo noloshan aanu arki karin noloshaadii markaad ciiddaa ku nooladii markaad barafka ku nooshahay maxaa farq u dhexeeya runtii dee caro waliba horta camaladeeday leedahay iyo dabeecaddeeda iyo dad waliba meesha ay ku nool yihiin bay la qabsanayaan hadday xayawaan tahay iyo hadday bini aadan tahay makhluuqu meesha uu joogo ayuun buu ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay ayuu ku samaynaya adoption oo la qabsanayaa markaa runtii barafkan oo kale dee wuxuu kaga duwan yahay isba wuu yeelan karaa wasaq laakiin ciiddii oo kale waxaa laga yaaba hadduu qofku dee caruurta waxaa laga yaaba caruurta ina qaar ciidda cunaan barafkan wuxuu kaga duwan waa biyo inta badan meelaha nadiifta hadduu ilmuhu barafka cuno wax dhibaato badan ay keenaysaa ma jiro wuu calaashan karaa waa la cuni karaa kan o kale dhib male xaggiisa hoose xagga sare unbaad iska ilaalinaysaa haddii maaratay waxa laga yaaba in wax dhaceen waa nadiif haddii wax lagu duldaadiyo ama ay xayawaan matalan kole eyi halkan ma iman eyidaa markuqaadida laakiin maaha waa dhadhamin kartaa waa biyown dhibaato male deteeni oo kale markaa taasi kaga duwan lakiin de ciiddo kale waxaa laga yaaba inay caloosha gasho inay halis noqoto inay qofkii dhibaato u keento marka taasay kaga yara duwan tahay haddana ilaahay subxaana wa tacaala qofku meeshuu ku caafimaad qabayo wuxuu og yahay inuu u cunayo caafimaad waxba ma yeelaan baa la yidhaha marka qaar biyahaan ma loo cabi karaa barafka ha haddii waa lasoo qaadaya dawaana dhalaaliso maaratay waanaad meel dhigato isku geyso dadna wati kan oo kale waqti buu qaadanaya inka hadaad meel dhigto waxa laga yaba in waqti kugu qaato laakiin dee adigoona uma baahnaynba iminka halkan oo kale xaradan yara iminka aasan dee hoosteeda ma garanaya laakiin waa meel aad iyo aad u dheer waxaa lagu sameeya wax la yidhaha ice fishing halkan oo kale iminka hadday adag tahay waanaad marka hore eegto in aad halkani ay safe tahay dee aanay ku liqayn oo aanad ku dhacaynin dabadna waxaad soo qaadanaysaa maaragtay bahasha yadhe kalluunka lagu daban jiray jillaabashada halkaasaad tegaysaa dadna waad ku tuuraysaa saasaad u ruxaysaa adoo meeshaadii dalooshada xordaday baad ku tuuraysaa dadna saasaad u ruxaysaa dee kalluun baad kala soo baxaysa halkaasaad ka kalluumaysanaysaa marka uu ka macaan yahay baa la leeyay kalluunkan xagga hoose ku jira wahagaag baashe ugu dambayntii
dadka barafka ku cusub waxaad kala siin een runtii waxaan oran lahaa aniga dadka ka cabsada ama ka baqda een kala ahaan waxaan oran lahaa in dadka intan shacabka reer Norway Soomaaliyeed degan halkan waxaan oran lahaa runtii een marka ugu horeysa een marka timadeen dal qabow oo baraf le oo ka duwan dalkeenna hooyo in badan ka duwan in aydun dabeecadda sida noogu nool yahay qof waliba intii awoodiisa karaankiisa uu ka faa'iideysto inuu maaragtay in activity ku sameeyo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo inaanu ka cabsan een oo uu dee in baraf inuu la qabsado meeshii baan ayaan anigu runtii kula talin lahaa een dhalinyarada waxaan kula talin lahaa runtii iyagu degdeg bay caruurta iyo dhalinyarada u bartaan een inay iyaguna degdeg u bartaan inay runtii yeeshaan dream ama ambition ama yeeshaan inay ka mid noqdaan ee kuwa intaas oo 100 kilometer ilaa in talan 120 mitir soo booda ama 300 mitir kor ka soo booda way noqon karaan caruurta halka ku dhaalanaysa cidna uma diidayso training ka inay galaano klabyada baraan gal ayaan oran lahaa waxaan oran lahaa runtii in marka barafka weeye taasi in cuntada dhinaca cuntadana diet kana runtii qayb ka qaata marka aad timaadaan dal cimiladiisu kulushahay markaad ka timaado oo cunto laga cuni jiray habna looga noolaa inaad markiiba isbedel samayso oo aad dhakhtarada la xiriirto oo aad weydiiso maaragtay cuntada ku habboon barafkan maxay tahay in saliid taran la yiraahdo baa la cabo oo loogu dagalo vitamin D-ga oo maadaama aad qoraxaysan vitamin D baad u baahan tahay runtii activity badanna waad u baahan tahay dhaqdhaqaaq dadka macaan kale oo kale waxay u fiican inay socdaan oo socod badan sameeyaan marka runtii waxaan oran lahaa dee dhakhtaradiinana la xiriira dadka idinka soo horreeyeena la tashada jaaliyadihiinana la xiriira marka waxaan baa u baahan tahay runtii in aydan dalkan fahantaan oo dabeecaddan iyo dalkan cusub la qabsateen aanay wax cas idinka gelin waana dal runtii nabadgeli ah aad iyo aad umarsan hagaagintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii barnaamijka kulanka gorfaynta waa cabdishakuur maxamed muusoodi ku dhaafaya asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh